madaxweyne kuxigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saylici ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jaray warshadda Tayo Plastic Factory oo laga hirgeliyey bariga caasimadda magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay badi wasiirada ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, qaar ka mid ah saraakiisha axsaabta mucaaradka duqa caasimadda Hargeysa iyo marti sharaf badan. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta shirkadda Tayo Plastic Factory oo ka warbixiyey maraaxilkii ay iyo hindisaha ay ku sameeyeen shirkaddana waxay yidhaahdeen: arrinta labaad oo shaqeeyo kale khaaska waa waxaan bubaan waxyaalaha ay wasaaradda ku leeyihiin la wadaagaan. Waxa ka mid ah alaabteenna waxaan u doodeyna wadamo shaqada ah, wadamada shaqada ah oo waxaan daawadeyna shuruudii alaabta wadanka ka soo baxday wadanka ee loo dhoofiyo wadamada shaqada si ay ugu dhaqiiq tahay oo aynan weli si fiican u fahmin ama aynan u taageerin in alaabta wadanka lagu soo saaro ay dibadda loo baxo. Shirkadda wadanka payroll tax ay bixisay, VAT ay bixisay, waxay bixisay dhammaan cashuurihii loo baahay. Qofka ganacsadaha ee markuu isyidhaahdo warshad sameeya waxa uu qasab ku ah intii waajib dowladda ku ahayd iyo intii asaga uu waajib ku ahayd labadaba inuu asagu qabto, waa inuu asagu meydii keensadaa, waa inuu asagu waddadii keensadaa, waa inuu dhulkii iibsadaa ee ugu hawl badan, waa inuu firefighting systemkii keensadaa ama dabdabiskii waa inuu keensadaa. Marka insha allah waynu gaari doonaa, laakiin waxaan aan baraarujin lahay in ay siyaasadeenna ugu weyn ay noqoto sidii aynu u dhiirigelin lahayn wax soo saarka waddanka gudihiisa. Dhaqaaluhu waxa weeyaan importka ama waxyaabaha la soo gaadho dhaqaalaha waddan kasta laguma cabiro. Dhaqaalaha waddanka waxa lagu cabiraa waxa uu soo saaro. Mas-uuliyiinta ka hadlay warshaddan Tayo Plastic Factory oo khudbada ka jeediyey la xiriira warshaddaasi waxaa hadalladoodii ka mid ahaa iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Saa darteed aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, ugu bogaadinaynaa ganacsatada garatay maanta inay noo sameeyeen warshadda noocan oo kale ah. Runtii waxaan ognahay oon qiraynaa waxaan nahay dal koraya, waxaan umaleynayaa waxaan ka mas-uula wixii kontrool ka sokeeyo inkata halkan kontrool ka sokeyso, haddana waa caasimadii uun. Waxaan jeclahay saaxiibka Cabdiraxmaan sotelka inuu waddada dhisi doono. Waa talaabadii wasalaama dadka shareholderska ka ah mulkiilayaasha shirkadda Tayo Plastic waxay kusoo kordhiyeen waddanka wax loo baahnaa. Ganacsatada kulli aad u dareemaysa Soomaaliland aad bay balastiga u isticmaali jirtay, baahi badan oo loo qabay balastiga in dibadda laga keeno. Weyn bay noo tahay maanta in warshaddan halkan laga furo oo intaasoo qofna isugu yimaadaan. Warshaddan oo baahi badan, waxaa jirtay waqti dalkeenna inta loo dhoofiyo xoolaheena nool lagu soo bedeli jiray caagaga. Maanta waa Ilaahay mahadiinay baahidaasi hadho oo halkan aynu ku samayno. Insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaanu gacan weyn ka siin doono sidii ay suuq u heli lahayd hadday magaalada tahay iyo hadday magaalooyinka kale tahayba, iyadoo aan rajaynayn inay noo soo saari doonaan dhasbinadii magaalada la dhigayna inay warshaddan noo soo saarto insha allahu tacaala. Halkan waxaa ku sawiran maacuun kala duwan, ama killi ha noqoto, ama ha noqoto kursi lagu fadhiisanayo, ama weyse ha noqoto. Baahida noocani xilimeen bulshada xoog waa hurmataa, waxaa waa hurmataa bisha Ramadaan, 10 bisha kadib bishii Ramadaan baa soo galaysa. Marka aabba kasta iyo hooyo kaste, maadaama bisu bil cibaado ay tahay, wixii lagu iftaarayay ama weelkii leh ama kursigii lagu fadhiisanayay leh ama weysadii leh ama jeegagii biyaha leh
gabagabadii munaasabadana waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Sayli oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay warshadda Tayo Plastic Factory iyo maalgashiga mas-uuliyiinta shirkaddu ay ku sameeyeen. Runtii maanta farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo furitaanka warshadda Tayo ay noo soo kordhisay in balaastigii weelashkii iyo kursigii iyo wixii loo martay qarankan u baahnaaya bulshadu u baahnayd runtii inay maalgeliyaan aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Dhammaantii waxaan doonayaa inay wax wanaagsanaadaan iyadoo taa wada rabna haddana wax badan baa hadda inagu caqabada ah oo dhammaanteen inaan ka wada hawlgalnaa. Runtii ku noqon maayo maartay ganacsi qiimuhu leeyahay, maalgelintu qiimaha ay leedahay, taa dhammaantood ka wada sheekaysteen. Anu waxaan ono laba ereyo ma leahay, mid waan u ducaynaynaa shirkadda runtii oo shirkada abuurantay oo intaasoo dhaqaale isu keentay, waxaan ugu ducaynaynaa inay Ilaahay ku guuleeyo oo macluumsarigoogaasi iyo adeega ay maartay qaranka u bilaabeen inay ku guuleeyo u ducaynaynaa. Maxamed Jawhar iyo Farxaan Xaash Cabdillaahi, magaalada Hargeysa, Telefishanka Star.